ويلكن عاصي أورش دلك مصر يا سيدو كلا إساقو قصل يكو يري هو يديز دي أم عاقة ديت أم عاقة مش الولد يبقى هو العاقة والدي هي الأم العاقة دي تقرفنا وحا أجري وحا تهي هوي النافع سيدان أي جرانجرد أقدقان هوي ينك النافضة إساقونا أسير رعي جلباب كادو وصغدلي نوغا ترتر دولك بنان كان نوغا بح hooyadan oo aan magac adeeg la sheegin ayaa markii gurguurashay uga soo baxday dabaqaasi waxa la kulmay dhalinyaro reer masara oo aad uga naxay sida wiilkeedu la dhaqmay waxayna ku soo qaadeen gaarigan hooyadan ayaana la ilmeysay sida uu la dhaqmay wiilkeeda markaas طلعوه يا جماعه زي ما عملتوا كده مشكله طلعوه الفيديو ده من امتى من سنه فيديو من سنه كان مزعلك فيه ولا كان بيهز ولا كان Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبتي الغالية كبير يوتيوب قناة كيف سبيت شيء قفل بفيديو ينقارو لما أنت كل جديد كبير علي غالي أن جعله يوحنا بسولو هنا سمراء هدالة يوتيوب قناة هدالة فيس بيت أنت وأصحابي لسولو هنا صاحبتي نقول سب يقول سب يوتيوب قناة كيف سبيت شيء المقلد إن برهم شيء إن وحول اللي يقول سب ين أصحابي هدية تين أصحاب تعصب ولا الكيم ولا شيء الصوماليات وحنا نقول سنة أنا قناة سبسكرايب لين سيدو كان البلك فروت أنت سألوا صاحبتي فيديو سكتم بيع صوري دون إن شاء الله ودي لا إدمو سيدا سلام أصحابي وحنا نقول سنة فيديو سكتم يجر كريسان لا كريسان كم أنت نير بتمضي يا سمحت الله السلام حتى سؤال هذا قبطان إن شاء الله دي لازم حاسب دي دوران إنك جواب سؤالي نبي ذي الكريم دعادو أرقا قحلا يا وحا إيكا دعادي دالكا مصر ويلو داشاي دالكا سي أيا هو يديس أو دعا وحا أو كأري قرقي سيساقونا كو أمري إن أي قرقورتو أرنتان وداد بدن كعري سيساي وربحنتان وحا مقالة مقدشو إنو غصو ديري وريها يغا عبدفتاح معالي نور قيسكا براها بلوشادا يكو كولانتو غارهان كو عربتا أيا وحا مانتو خميسا si aad ah loogu hadal haya dhacdo argagax leh oo ka dhacday dalka Masar gaar ahaan magaalada Ismaaciiliya kadib markii wiil dhalinyara oo u dhashay dalkaasi uu hooyadiisa oo waayela uu ka eriyay gurigiisa isagoo ku amray in guriga ugu baxdo qaab gurguurasho ah muqaalkan fiidiyooga ee baraha bulshada lagu baahiyay ayaa laga arki karaa hooyadan oo fadhiisa jaranjarada guri dabaqa taasi oo aad u ilmeynaysa isla markaasna si tartiib tartiib ah uga soo gurguuranaysa jaranjarada guriga maadaama ay tahay qof waayeel oo aan awoodin socodka iska badaayay inay gurguurasho uga soo baxdo gurigan muqaalkan fiidiyooga ayaa sidoo kale laga maqlayaa codka wiilkeeda iyo xaaskiisa oo si jees jees ah ula hadlaya hooyadan iyagoona ku amraya in jaranjarada ay uga degto si degdeg ah يلا تقعد معاها تقعد معاها تقعد معاها فين؟ يا ريتك شريرة وحلوة هتقعد معاها توزيها وحو يري مركز جرانجرادا سير نبدا اوغو دكتو وان اسكا ترترينا وحي وساقة اي اد نقول ريبتاي سبحان الله ويل كان عاصي يا ورشا دالك مصر يا سيدو كلا اساقو قصل يكو يري هو يديس دي ام عاقة ديت ام عاقة مش الولد يبقى هو العاقة والدي هي الام العاقة دي تقرفني waxa uu yiri waxa tahay hooyo naafa sidan ayay jaranjarada uga degan hooyooyinka naafada isagoona u sii raaciyay jalbaabkaada wasaqda leh nooga tirtir dhulka banaankana nooga bax hooyadan oo aan magac adeeg la sheegin ayaa markii gurguurashay uga soo baxday dabaqaasi waxa la kulmay dhalinyaro reer masara oo aad uga naxay sida wiilkeedu la dhaqmay waxayna ku soo qaadeen gaarigan hooyadan ayaana la ilmeysay sida uu la dhaqmay wiilkeeda markaas طلعوه يا جماعة زي ما عملتوا كده مشكلة طلعوه الفيديو ده من امتى من سنة فيديو من سنة كان مزعلك فيه ولا كان بيهز ولا كان حدبا موقال كان ايام مركي براها بلوشيد اللي قفها فيه وحاو دليه عراء ادو بدن وحانا ضد بدن وكفى العليا نينكا نايكو تلمامين انو يهي نينكا اقود دفنسن عالم كاو الدمير لاوعه iyaduna laamaha amniga dalka Masar lagu amray inay gacanta ku soo dhigaan wiilkan caasiga iyo xaaskiisa ee falkan fooshuxun kula kacay hooyadan waxana xafiiska dacwad soo ogista ee magaalada Ismaaciiliya uu helay xogta ninkan oo la sheegay in lagu magacaabo Yusuf Hani Helmi oo loo yaqaano Joy Hani ninkan ayay xeerarinta ku soo eedeysay xaqiraadda diinta Islaamka isla markaasna uu ku xadgudbay qiimaha hooyonimada waxana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee magaalada Ismaaciiliya ay xireen ninkan iyo xaaskiisa iyaduna la filayeen maxkamad la soo taago dhowaan
si kastaba dunidan guudkeeda aan ku noolnahay ayaa waxyaabaha qiimaha leh ee qof walba ku weyn ay ah qiimaha ay leedahay hooyada oo wax loo dhigaysan jirin iyaduna diinta islaamka ay martabada u sareysa geysay xaqqa ay leedahay hooyada waxana sidaas oo kale suugaan murtiyadka Soomaalida iftiimiyeen qiimaha hooyadu ay leedahay waana halka uu kala ahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi hooyay la'aanta adduunyadu hubaashiyo habeen kama baxdeeno iftiin lama heleeno dadka uma hayaameen Rabbayno sheegay sharafta iyo madulahay e marku nagu beeray boqorke wanaagsana alo hoshe hooyadeen xadil nagu asturay oo walaceeni ayahay wali sigatay allahayo hooyadeen hoyshanada kase kasen cuni waayday goreegeena waay nacde allahayo hooyadeen hoyshanada kase oo sagaal bilood bay rabow saani noo wade allahayo hooyadeen hoyshanada kase dadka kale waa hurdaye may hawaysan jirin allahayo hooyadeen hoyshanada kase adaa dhinaceeda galaayo dhibta u lahaa allahayo hooyadeen hoyshanada kase oo fohosheeni ayahay geeri filataye allahayo hooyadeen hoyshanada kase malyuuna sidaa ku tegaun makenkee kakeen allahayo hooyadeen hoyshanada kase adiga oo dhiglahoon xeede ku dhawrateen yay dhabteeda ku saartay ohoy naska ku dhigtee allahayo hooyadeen hoyshanada kase xanuunka ilaawday ohoy ka xabsiisate allahayo hooyadeen hoyshanada kase horahadkeeda jaqnayoon higayoon dhirge allahayo hooyadeen hoyshanada kase araxdaynagu qaadayo oo fahan ka dilay allahayo hooyadeen hoyshanada kase xanjeherkeena jaroo may xanuunsan jirin allahayo hooyadeen hoyshanada kase iyada oo baahanbay beerka kugu side allahayo hooyadeen hoyshanada kase ila adergaysa dhuhooniga ma eega jiri ah ya allah allahayo hooyadeen hoyshanada kase adeegaynago raacdayo yawrtanagu jirte allahayo hooyadeen hoyshanada kase iyadoo geediyahay geedkanagu dhashe allahayo hooyadeen hoyshanada kase xansheherkee xiratayo hooy xoolihii wade allahayo hooyadeen hoyshanada kase horaadkee ku dhigto hooyaay ku tiri allahayo hooyadeen hoyshanada kase ninkay habartii u noosho hurdada ka toos qasirkay cunaysa iyo kale gogosha dhowr ubadkiyuu caasi noqone cagaha umay war fardu hawsaalagu galaha foqyadeeda saare abaalka ninkii gudaha yowna waa go'a